السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول شيء فتح يوتيوب قاعد أونسين وفتحين عفشي على أصحاب تميل قصة جوكتين إن قلب وناس الصبح وناس الظهر وناس قف قصة سيئة هاي محاوضة الشاح عن القلة يدانجو يا قصة يدانجو هي ورما جيب قلاي انت عن القلة يجرى باخل أم باخل وين واي عن القلة كجرى وحاوي أفر قوب عمل واي انت محاكو يستخو بيئة سكرتا ساهستا هيلك متخانا يا قلفا يا دغيره هيستا غلاس كبيه اي كرلي دبك اي سارن وحو كدلاوا غلاس كبيه حو كدلاوايا دبكو اسي شتي ما شاء الله كاس غلاس كبيه حو كشبه هذا نحو كشبه يا عانها عانا عان جيل وا مخا غدا لوو جيرو حس من مدوغ وا ميرا لكن دبما شاح ميرا كدنب شاح مير اي شاح محل الله هيغ سو علينا لا وحنا نسكو ما لوو درا سكرتو ايغو بدنتي هافان كريبه ee ma sha Allah maxaa raway inaan ku darsado heelkayga akaseelko aku daray adan maxaa ku darsanaaya qolfaha qolfina aku daray ma sha Allah maxay idiman dhageyraha inaan furta idiman dhageyraha raay inaan ku darsado asxaabtay ma sha Allah dhageyraha ma sha Allah ka dhiga sheekh Caraf Miiran intaas dhageyraha oo ka daraya taal iskaar qaadada ku cabirnaaya caleenta qaada ku cabirnaa qaadadaas labadeeda ku dara sheekh Caleen waayo ragna waa sheekh dumarna waa sheekh kama maqsheen maanta ay tahay dumar waa sheekh ka dhici rabto ana lagu hawl kala bixiray ma fahanteen markoo arkaas sheekh dabka soo saaray xogoo yaan sugaa markaa insha Allah ay soo socon heer ma sha Allah sheekh ay waa ka saa u soo karaaya wax yar u dhiman yaa laga ma sheekeen kar ma sha Allah soo soo karaaya ka hal iska arag waxaan hal mar ay dhex galayaan ma fahanteen asaaba ka soo shaaxay oo soo bari oo soo sadaa maarta ma sha Allah saas uu kala gooyaa calaanta ku bixaysa markaan inta khaana dabka u yara gaabinaysa oo shiilmaa wuliga shaaxa shiilmaa ma qasho shaaxa gaaska ka gaabinaysa asa shiilmaa ma fahanteen hada gaaska ka gaabsanaaya oo ii shiilmaa tartiib to gaaban oo ii karaaya waa ka saaba shaaxay oo ii karaa ma sha Allah hadana ma soo miiraaya saas uu ugu kala gudud oo noqdaa qoraa shaax waaye iyo wax la mid ah qodaa ii shaax shaax dhaafay ma sha Allah shaaxay waa ka saasas u soo kar hadra ina miir la u dhiman waa miiraya ayay asa socon marka miir koob marka lagu shubo soo ku soo baxo dab ku saarta daangada saliid iri sa dab ku soo saarta ma sha Allah daangada karinaa cusbo waaye daanga qaar waxa ba sokor lagu kariyaa ee mid khana hada cusbo karnaa aniga wax yar cusbo ku shubay waa ka saa ee dabku ii dheeraysan yahay filaam soo inta shaax aan karnay waa ka dabkana hada ku daray ma sha Allah waan maxaa laha waan dheeraystay ee waata sa daangadeeda saliida waxaan ku shubanaa daangada nadiif waaye ma sha Allah saaxiibey daangadeeda waata saas soo bacbacleeda ka cabsanaaya ma sha Allah di waa soo shubanaa shaax iyo ayid iyo meel ku soo ridinaaya dagdag si ku soo baxday ilaa arkade waa ka saas ay diyaar ku tahay ma sha Allah ma sha Allah saaxiibey waata sa daangadeeni koob kan soo jiito shaax yar oo ina shubo muqta ma sha Allah waa akhliga gaadiidaan ku dhashaa nooc weeg yahay argis ku deeqda ontis ku deeqlaa dhan Soomaali faandeen ma sha Allah waxa sa shaaxin akas saayo ta sa shaaxin ma sha Allah ma sha Allah waxa sa deeda wax soo aan da YouTube ku cusubtay subscribe like comment share wa fatxina official nagu soo biir naga mid noqo een adigana hadaan daawanays daawada share garee asxaabtaada oo geesay oo ogaadaan ama ino daawadaan ama inoo soo biiraan inaga mid noqdaan dhamaantii waan salaamaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bye bye